Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta akhrintii labaad mariyay hindisaha sharciga hay'adda dhismaha naafada qaranka oo baarlamaanka ka soo gudbay. Maxamed Cismaan Daahiye oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya. Kalfadhiga afraad kulankiisii 11aad ee xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyadka dhismaha hay'adda golaha naafada qaranka. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb gashay wasiirada haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Marwad Deeqe Yaasiin Haaji Yuusuf, iyadoona kalfadhiga guud ahaan ee golaha aqalka sare ay ku sugnayeen 13 xildhibaan. Gudoomiyaha guddiga garsoorka diinta iyo waqafta xuquuqul insaanka haweenka iyo caruurta ee aqalka sare Senator Samsam Ibrahim Cali ayaa xildhibaanada aqalka sare ka codsatay in la soo dadajiyo dhismaha sharciga hay'adda naafada qaranka, taas oo ay muhiim u tahay dadka lixaadkoodu aan dhammaystirnayn. Waxaan idinka codsanayaa senatarada sharafta leh ee mar labaad iyo mar saddexaad baahida loo qabo sharcigan daraadeed in aan ansixino guud ahaan golaha guddiga aan gudoomiyaha ka ahay. Idinka codsanayaa gudoonka senatarada sharafta leh in sidiisa lagu ansixiyo sharcigan. Idinkoo aada iyo aada u mahadsan, aana rajaynaya in codsigayga aada tixgelin doontaan. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Deeqe Yaasiin Haaji Yuusuf ayaa u mahadcelisay guud ahaan xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida ay u dadajiyeen sharcigan, kaas oo ay horeyba u soo meelmariyeen xildhibaanada golaha shacabka. Mudane gudoomiye kuxigeen, sanadtarada sharafta leh, waxaan sharaf weyn ii ah maanta inaan goobjoog ka noqdo ansixinta sharciga idin hor yaallay. Waxaan runtii aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa gudoonka iyo senatarada soo xaadiray iyo guddiga xuquuqul insaanka iyo oo arrintan gacanta ku hayay, sida wadanaagsaneyd runtii ay noogula shaqeeyeen, isla markaasna sida baahida loo qabo annagoo ka duuleyna baahida loo qabo sharcigan inaad aada noogu dadajiseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Ilaahay ajar ha idinka sii. Aad baad mahadsantihiin. Talaadadii tagtay ayay ahayd kadib markii ay wada kulmeen guddigu aqalka sare u saaray dhismaha hay'adda naafada qaran ee dalka iyo xubno ka mid ah golaha naafada qaranka. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.